cabdiraxaan cabdishuur duulaankiisii habeenkii la weeraray subaxiisii waa la kulmo intaan la weerarin warrinka ha weerarin baan ku yiri waxogtaashabeenkii la weerarahayay oo talada la dhigahayay oo duulaankiisa la qorsheynayay waxay ahayd december 15-kii oo axad soo gelayso oo 16 soo gelayso madaxtooyada habeenkaas subaxeedii oo 16-kaha waa la kulmay waxaana duulaanka yaa kuu sheegay in lagu duulahayo madaxweynaha adaa ku yiri hortisan ka yiri kaba baan sheegahay waxyaabahan kuer ha ku duulin baan ku yiri wuxuu yiri cabdiraxaan dushu inqilaab buu wadaa xildhibaanadu lacag siinaya waxaan ku yiri ma laguu sheego ma kuwii lacagta soo qaata arka waxaan madaxweyne cabdiraxaan cabdishukuur waa kula tartamahay raggii kula tartamahayo tartan kugula jiri haddaad wax inta u ballanqaadaad aada xumaysay ma u yeertay asagayo ma tiri warniyo maxaa ii mucaaradaysaa ma u yeertay xildhibaanuu leeyahoo ma u yeert u yar baan ku yiri intaada dhibaato qaada xildhibaanadiisa u yar waxaad u yeertaa ra-iisul wasaarihiisa u yar waxaad u yeertaa muxuu ahaa nabadoonnadiisa u yar waxaad u yeertaa wasiiradiisa xukuumadda ku matale usoo bandhig inta usoo bandhigto waxaad tidhahdaa tilaabadaasaa ninka wada la hadla ma ka soo diidi adigu xaq aad ku duushid ama ciidan umeed xaq uma lihid dalku sharci buu leeyahay maxkamad buu leeyahay hay-ado amni buu leeyahay u dir iyagaa waaran u jiraya soo qabanaya hay-adihii amniga hadduu diido oo isku dhac laga baqo maxkamaddaa waaran u jaraysa maxkamaduu tagahaya wuu ka baxaya haya maxaan sameeyey hadduu sharci hadduu dembi galay markaa maxkamadda ha ku qaado laakiin duulaan aad ku qaadid dhibkay kuu keenaysaa colaad buu ii qaad maba ogolaba waxaa kasii darayd middaas qalbi dhagax dhiibistiisii dadku waxay oran jireen qalbi dhagax madaxweynuhu ma oga ee dad baa kala hoos baxay waxaas waxba ma jiraan dalkan dalka madaxweyne asagaa mid farmaajo ka ah wax allaale wixii dalkaa ka dhaca wuu ogay asagaa mas-uul ka ah qalbi dhagax 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii baan anoo usocda safar usocdaan la qadiyey markhaati madoonta waxaa markhaati ka ah agaasimihiisii guud oo hadda iscasiray fursada markhaati ka ah wax aan masabidanhayo ma leh qofka bilaadanka inaad masabitid maahan annagoo fadhinaa sheeka la isku soo qaaday stadio kooni cayaar ka dhacdo maamul gobolka banaadir cayaaro ciyaarahay hawlwadaagi demokora ciyaarahay baa madaxweyne waxaan quruxda baan fiiri adduunkaan fiiri xayeysiintooda la baleyo markii horeysay waxaana war arrintan madaxweyne xasan sheekh intuu joogay ka qurux badan baa la sugay xasan sheekh intaas habeen buu ka qayb galay naga daayay xayeysiinta arrinkii baa la bedelay oo fursadaa wuxuu yidhi madaxweyne ka waran dhiibistii qalbi dhagax maanta rabbi waa maqlahayaa fursada markhaati madoonta weeye inaan cid xanta maahan inaan been sheega maahan ka waran buu yidhi qalbi dhagax ka waran dhiibistiisii saana isu hor fadhinaa farmaajo wuxuu yidhi qalbi dhagax dhiibistiisii guusha soomaaliya ka gaartay guriga soomaaliya ma gaarin xaggee marka uu ku dhahay hadalka waa filla soomaaliya guriga isaga uu degan yahay aan ku qadaynaynay adna madaxtooyada la joogtaa waa fadhina waaba qadaynaa miiska qadadan fadhinaa waa goorma waa 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii qalbi dhagaxna waxaa la dhiibay bishii 8-aad waxaa la dhiibay 8-aad 20-keedii waa la dhiibay waa bil ka yar adugu 3 week meelahaas waa bishii 9-aad 14-keedii adiga iyo madaxweynaha iyo agaasimaha madaxtooyadamarka agaasimo ma ahayn shaqaalaha fuuxu ahaa la taliyaasha madaxtooyadu ahaa saddexdaa keliya ahayn waa bishii 9-aad 14-keedii 2017-kii waa markhaati madoonta cabdiraxmaan cabdishukuur marka arrintiisa ka hadlaysaan markaasa mise waa ka hor cabdiraxaan cabdishukur arrintiisa ka bacdi lama gaarin marka cabdiraxaan baa kadib cabdiraxaan baa dambeeyey cabdiraxaan december bay ahayd kana waa sagaalaad bishii 9-aad maalinkaasaan ugu farmaajo gacan u taagay weliba anaa su-aal weydiiye waxaana madaxweyne intaan qadadii isa saaraan waxaan ku yihi madaxweyne maxaan ku bedelin wallaahi waa fikrad fiicanay bal hadda maanta soomaaliya arrinta qalbi dhagax weli kama hadlin maanta ka hor ereygaas markhaati madoonta weeye maxaan ku bedelay maxaan guusha ku gaarnay etoobiyaan ku yidhi madaxweyne wuxuu yidhi etoobiya waxaan ku heshiinay 3 qodob kow qodobka koowaad inayna shabaab nagu hubayn oo ay shabaab nagala dagaalanto qodobka labaad maamul goboleedyada inay igala dagaalanto oo maamul goboleed aan tirtirno qodobka 3aad federaalisanka waxa inay nagala dagaalanto 3 qodob buu afkiisa kasoo saaray waxaan ku yidhi haddii madaxweyne dadku waxay xantaan waxaan farmaajo kama ogeyne ilaa hawsha adaa qayb ka ahaa wuxuu yidhi heshiiskii aan etoobiya hadda markaan tegay aan kusoo heshiinay bay kamid yahay 3 qodob su-aasha ugu jawaaba waxay ahayd madaxweyne goormaad etoobiya barata etoobiya goormaad barata nin etoobiya isu dhiibay oo ka faa'iiday taariikhda ma dhicine
waxaan ku moodayay madaxweynaha Soomaaliya muwaadin inaad tahay taariikhda waxay maanta ku qoreysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad calanka hoosiisa ku dhiibti madaxweynaha ku tiri madaxweynaha ku yiri qadadii aan cunayna bartaas is saar wallaan afdan bay u cirin saas ugu tagi marka ninka noocaas maxaa ku tagi adiga markaad meesha tagaysay maxaa ku tagtay balan taliya waay maya balan baan lahaa saa la balan sana sax balan baan lahaa waanu balan sanayn balankii aan balan sanayn baan ku imid la taliya ma ahayn waliba afcad buu wuxuu weeri Cabdibarow aan la taliya ka dhigo muxuu ahaa madaxtooyo la taliyaysha madaxweynayaasha ka noqo taliya waxaan ku madaxweyne anigu eed ma qaadi karo shaarkaygu cadiga banaankaas ordahayaa waan ku yiri maalinkaas ereygaas afkiisa markay ka soo baxday waxa iigu xigay duulaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagana aan waad markala isku tagteen waa bishii December December 15-keedan ballansanayn 16-keedan ballansanayn 16-kii oo galab ah baan hal daqiiqo la isteeg baan ballansanayn markaasaan madaxweynuhu arrintaa ka joog intuu igu jawaabay intaa idinku jawaabay 18-kii December markaasna labadiina kaliyaati labada kaliyaana ay 18-kii December 2017-kii December oo inay isniin ahayd aan filayo taariikhda dib loo raaso isniin inay tahay inay taariikh 3 yahay 2017-kii December oo 3 ah baan isqaabilin 10 daqiiqo la fadhiyay waxaan ku yiri maanta laga bilaabo hadaad maqashid Cabdibarro waa mucaarad hadaad maqashid waxa December 18-kii December 2017-kii hadaad maqashid Cabdibarro waa mucaarad oo tiifiyadu ka garaacay midiha habeensan maxaa dhacay miyir haddii sheegna muwaadin Soomaaliyeed badacadu u dhibti maantana caruur Soomaaliyeed ba kabi ku qaad kaba ku xabaashay waliba waxaan u raacshay taleefanada neeclaha ay wataan baan ku yiri shabaab waxay neeclaha u jecel yihiin oo ay qaraxida baabuurka ugu xiray batteriyada ma dhaco neecliyaashii hadda hadii la waco aakhiray ka dhacayaan baan inta istaagay Cabdibarro warka cid ha u sheegi waxaan ku yiri anuu maanta laga balaabo banaankaasan la istaagay mucaaradnimadayda horta anigu nin warkiisa qarsan maahan dadka inaan xanta maahan waxaan sheegayo wax igu soo noqonaya maahan intaa hadda aan farmaajo ka sheegayo iyo mucaaradnimada waa waxaan ku arkay dal cid kulugu aamini karitaana ma lahan.